waxaad arkaysaa social media qof odhanaya kelmadda laa ilaaha ila allah 25 qof hadaa u dirto 20 daqiiqo 10 daqiiqo gudahood waxaad heli doonto wax ka farxiya been weeyaan yaa ballan qaaday farxadda yaa xadiiskeebi ku jirtaa midda labaad dadka waxa arrimaha ka dambeeya dadka diinta nacsiinaya markuu qofki laa ilaaha ila allah faafiyo muraad buu lahaa inuu gabadh guursu doonayo amba inuu shaqaysto shirkad buu ka doonayo inuu shaqo ka helo wuu waayey diinta uu nacayo marka qof kasta waxaan uga digaa social media waxyaabaha si faafin ugu dhahday inuu fiirsato oo marka uu laa ilaaha illa allah faafiyo waxba ka